Sada gabadhii ogolaatay inay dhimato ama nafteeda u weydo si uu u noolaado ilmaheeda yari. Qaybtii koobaad. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah dalxiis u soo baxay aabba iyo gabadhiisa yar. Waxaanay imaadeen guri cusub oo ku cusub gabadhan yar, laakiin aabbaha aan ku cusbaynin. Gabadh yareed gurigii ayay ka heshay, balse si kaliya waxay u aragtay iyadoo guriga dhex maraysa sawir. Sawirkii ayay aragtay, waana istaagtay. Iyadoo aabbaheed weydiinaysa, aabba weeye qofkan kula sawirani muxuu yahay? Aabbihii ayaa ugu jawaabay, qofkani la sawiran ma aragtaa ee quruxda badani waa hooyada. Kadib gabadhii yareed waxay tiri, bal iiga sheekee sheekadaasi. Isla markiiba waxa uu xasuustay oo uga sheekeeyay sheekada gurigan oo dhex martay hooyada iyo aabbaha gabadhan yar dhalay. Waxaanu dib u xasuustay sheekadeedii. Maalin ayuu soo habsaamay. Waxay ku tiri, xagad ku soo habsaantay. Wuxuu ku yidhi, si kastoon soo habsaamo wax iga kaa qaalisan ma helayo. Waxay ku tiri, balaayo hadal qurxoon. Waxaana isweydaarsadeen hadal qurxoon. Isla markiiba guriga ayay damceen inay galaan oo ah guriganay hadda imaadeen. Gurigii markay sii galayaan ayaa waxaa albaabka soo istaagay nin. Waxaanu salaamay waana ninka walaalkii. Sidoo kale gabadhii ayuu salaamay. Dumaashigeedu way ka qaaday. Waxaanu ku tiri gudaha soo gal. Laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan walaal la hadlo. Way iska baxday. Kadib walaalkii ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, walaal ma wax rabtaa gabadha madhashada noloshaada ku dhamaysatid? Laakiin gabadhii waxay taagneed albaabka, way dhageysanaysay. Ninkii waxa uu ugu jawaabay, aabbihii inaan nolosheeda ku dhamaysto ayaa iga farxad badan waxyaabaha adduunka korkiisa saaran oo dhan. Adduunkana qof farxad lama ku helayo aan iyada ahayn. Kadib way salaameen, waanu iska baxay ninkii. Kadib uu soo noqday wiilkii. Waxaanu arkay gabadhii oo meesha taagan. Wuxuu dareemay in ay dhageysanaysay sheekadiisa. Wuxuu ku yidhi, dadka wax magaratada ee iska hadla ha dhageysanin. Waa ku baryayaaye, waxaan rabaa farxadaadii iyo sidoo kale inaad ii soo celisid sidaad u faraxsanayd. Mana jirto waxaan igaysa kay bedelayaa. Waxaan u xiisay noloshaada. Ina mari haddana cashayne. Kadib wuxuu arkay inuu wejigeedu isbedelay. Wuxuu ku yidhi, waxayaan raadinayaa maanta dhammaan helayo. Maxaa raadinaysaa ayay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan raadinayaa farxadaadii. Kadib waa ay qososhay. Marka ay qososhay waxay ku soo noqotay jawigii xaaladii caadiga ahayd. Muuqaalkani waa muuqaal taxane ah oo fara badan. Waxaanu ka hadlayaa hooyo iyo aabbo in muddo aan isku dhalin ilmo, laakiin markii ay ilmihii isku dhaleen ay gabadhii naftii weysay. Waana qiso dheer. Waxaana matala qisooyinkan dadka dhalinyarta ah ee aktariinta ah ee TikTok-ta isticmaala. Waxaana soo geliyaan ciwaanka kaama liito. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa muuqaalada si maalinle u soo geliyaan. Haddana la socotay fadlan ku mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo biri oo na soo follow garay si aad noola socotid. Ku mahadsanid daawashadaada iyo taageeristaadaba.